بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. وسلام يا دمان شعب كثير سمال الآن ملك ستيتشوغان قرهان تغيريا الشحزاب تمعارسكا يسحى فضل مدى حبنان دورشو ينك مركزتا وحمدنان تله doorashooyinka dastuuriga sidaa darteed ma jirto doorasho ka soo horreyn karta doorashada madaxtooyada Soomaaliland oo ah doorasho xeerarkeedii iyo miisaaniyadeediba diyaar yihiin, waqtigeediina aan lagu muransanayn oo aanu aqbali karnaa ma jirto. Ma jiro xeer diyaar ah oo lagu qabto doorashooyinka tooska ah ee ururada iyo xisaabta qaranka, suurtagalna maaha doorasho aanay xeerkeedu dhaqangal ahayn in la qabto. Doorasho aan saddexda xisbi qaran isku waafaqsanayn cid qaban kartaa ma jirto, meel laga qaban karaana ma jiro, meel lagu qaban karaana ma jirto, qaraar maxkamadeed oo xeer noqon karaana ma jiro. Dastuurka ayaa waaxyaha qaranka u kala soocay waajibaadkooda, xeer dejinta ayuunbaa samayn kartaa xeero lagu galo doorashooyin cid kale oo awooddaas lihina ma jirto. Xilligan aynu ku jirno ma jiraan asbaabihii xilligan aynu ku jirno muddo kororsi loogu samayn lahaa madaxweynaha ee dastuurku jideeyey. Doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay xilligeedii ugu qabsoomi weyday xilgudasho la'aan iyo badheer ku talagal ah oo dhanka madaxweynaha ka yimid. Suurtagalna maaha in xilgudasho la'aantaas loogu abaalgudo oo muddo kordhin aan dastuuri ahayn loogu sameeyo. Waxayse ahayd in arrinta uu ku muto ciqaab ah maamuska xayuubin. Ma aqbali doonno muddo kordhin aan dastuurka waafaqsanayn ama aan ku iman heshiis siyaasi ah oo laysla ogol yahay. Haddii labadaas la waayo, xukuumadda uma aqoonsan doono mid sharci ah 13-ka Noofambar kadib. Shacabiga reer Soomaaliland, waxaad ka warhaysaan in qaybo ka mid a bulshada iyo hay-adaha dastuuriga ahi isku dayeen 3 jeer in xal loo helo khilaafka siyaasiga ah ee muddooyinkii dambe oo dhan ka jiray Soomaaliland, kuwaasoo ka mid ahaayeen 30 xubnood oo isugu jiray madax dhaqameed iyo culimo, guddoomiyeyaasha golaha guurtida iyo golaha wakiilada, iyo ugu dambeyn guddigii ganacsatada waaweyn iyo odayaal isxilqaamay, kuwaasoo dhammaantood xisaabta mucaaradka ahi soo dhaweeyeen aqbaleen talooyinkii ay rabeen in lagu furdaamiyo murankaas. Hase yeeshee, dhammaantood uu fashiliyey madaxweynaha Soomaaliland. Soo jeedintii ganacsatada ee ahayd in doorashooyinka madaxtooyada ururada iyo xisaabta qaranka laysi saaro waxaanu u aragnaa inay tahay xal lagaga bixi karo muranka siyaasiga ee maanta taagan. Sidaa darteed, waxaanu baarlamaanka Soomaaliland u soo jeedinaynaa in iyaga oo eegaya maslaxadda qaranka inay waajibkooda ka gutaan meelmarinta soo jeedinta si madax bannaan u adeegaysa danta qaranka, maadaama ay xukuumadda iyo xisbigeeduba diideen soo jeedintii ganacsatada ee ahayd in laysi saaro labada doorasho. Axsaabta mucaaradka ahi waxay taageerayaashooda iyo shacbiga Soomaaliland ku wargelinayaan inay sii wadayaan isu soo baxyadii
silmiga ahaa oo kuwii hore ka abaabul weyn, ka baaxad weyn, oo socon doona inta xal siyaasi ah la helayo ama doorashada madaxtooyada la qabanayo. Fulxumo ka weyni ma jirto oo qarankan loo geysto in shacbi aan hubaysnayn oo si soo bax nabadeed oo weliba xukuumaddu fasaxday isugu yimi in la laayo, la jirdilo, xabadnoo lala beegsado, la xidhxidho, isla markaana laga fogeeyo qoysaskoodii iyo eheladoodii. Waa ka warhaysteen habla yarar baa ku jiray oo tobaneeye cisho lalaa meelay ku xidhan yihiin. Xabsiga Baki oo aan salaasadii booqanay waxay nagu qaadatay 12 saacadood oo xidhiidh ah inaan tagno oo ka soo noqonno. Waxay maqli jirteen xilligii Siyaad Barre jeel caanaho la ilaa 20 jirow. Waa 20 jirow Muuse Biixi u adeegsanayo inuu ku caburiyo siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo salaadiinta xaqa ku eedaanta iyo cid kasta oo tidhaahda waar ka daah dalku sidaa ku socon maayo. Waxaa jeelka anagu tagna Suldaan Ibraahim Suldaan Solob oo ku xidhan waar Muuse uu dalku sidaa ku socon maayo ka daah. Isu soo bixii nabadeed ee qabsoomay 12 August oo noqon doonta maalin la xuso waxaa ku dhintay 7 qof, 7 muwaadin. Waa xabad nool ku dhacday in ka badan 100 qof. Wax dhakhtar tegey iyo wax aan dhakhtar teginba waxaa la xidhxidhay in ku dhow 300 muwaadin. Dhacdadaa mid la mid Soomaaliya kamay dhicin xitaa intii Siyaad Barre joogay. Waxaan u soo jeedinaynaa baarlamaanka inay xukuumadda kula xisaabtamaan dhammaan tacadiyada dhacay, sharcigana la hor keeno dadkii gaboodfalkaas sameeyey, maadaama golaha wakiiladu guddi arrintaa u saaray oo ay tahay in si daahfuran loo soo bandhigo guddigaa shacbiguna uu sugaya beesha caalamkuna uu sugaya. Shalay waxaa guddoomiyaha xisbiga kulmiye Muuse Biixi la kulmay xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Waxa uu faray fariin uu leeyahay waxaad hor qabanaysaan doorashada ururada iyo axsaabta qaranka, waxay ahayd faragelin qaawan. Komishanka Qaranka waxa uu Muuse Biixi u dhiibay imtixaankii ugu horreeyey. Komishanku laba midkood bay noqon doonaan kuwa qaata amarka guddoomiyaha kulmiye iyo kuwa waajibaadkooda iyo xilgudashadoodaba u raaca shuruucda dalka iyo xeerarka dhaqangalka ah, kuna taagnaada dhexdhexaadnimada ay kitaabka Eebbe gacanta u saareen inay garsoor dhexdhexaad u noqonayaan axsaabta qaranka. Waxaan leeyahay ilaahay imtixaanka ah haydii fududay. Weli waxaa socda caburintii, hadidaadii iyo cagajugleyntii saxaafadda madaxa bannaan lagu waday intii Muuse Biixi xilka qabtay. 2 bilood ka hor waxaa la aamusiyey idaacaddii BBC-da laanteedii afka Soomaaliga. Usbuucyo ka hor waxaa ganaaxaanay qaadi kara in la dul dhigay telefishinka MMTV. Shalayna waxay xukuumaddu soo saartay amar aan maxkamad ka soo bixin oo u muuqday in wasiiro gaarahi ay beegsanayaan telefishinka madaxa bannaan ee CBA. Arrintani maaha ugu, waxayse ku biiri doontaa tacadiyadii xukuumadda Muuse Biixi saxaafadda madaxa bannaan u geysanaysay ee tirabeelka ahayd. Muuse Biixi
ما احترامين دستورك قرنك إيا حيرارك منه إنك استوى مركز تكسو العليو شرع بانك تاقنا وها سو سو تشيدين هي لأنو شرعيك إيا دستورك كسو النقضو سمال لها نولات فما تنتي